gudoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxootiga qaranka Soomaaliya waxaan hadaladooda ka mid ahaa sidatan afar bilood arad tuwar yaa beed kraallan inna zila yaawni allana barandaano meedaa lay tulunaal ha minnaaragaa nagar hullo aatan hiidu tufu kasiga ga kaabanaysa yooni siyaartan kaabanayna xalladi xalladi afar bilood oo kale nagama bixinin deeshiib kaan isleenayna marka kiradaan galla xinif ma u tagtay gudoomiyaha baan u tagnay uu neeriyey waxa buu yidhi daradeediga baa buu yidhi waan dareenna naga waan doonayna qooti baan ahay soomaalila wayna aqbashay waan doonayna shaaibkii soomaalila waxba nagama yeelin madaxweynaha maxaad fariinta u dirisay maxamed qasab madaxweyne ede wax noo qabto ayaan doonayna haye ma kiryadii guryaha laydinku leeyahay ha kira afar bilood oo nagu leeyihiin dee guriga naga baabay nagu yiraahdeen ma hayno nagana shaqana ma hayno waan hanuunsanayna qaar markaa dee waxaan odsanayna somalilan dee waxaan odsanayna muuse bihi dee inay noo eego kiradii naga bixiyaan xaaladaan ku jirno xaalad serious aan ku jirnaa caafimaad darra wadanka caafimaad darra ka jirta dadka iyaga dhakhaatiirta ku dhamaadeen gaajaa noo dheer oo gaajay u dhaceen qof xanuun ku jira oo gaajana u dheertay uu hoylaan ku jiro caruurtii ardayda waa laga soo dareeriyey ilaahay hoogi maalana odayga dhammaanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuuna sari keeway waa kaay waa soo dhirba dad magangelyo doonaa nahay dad dhibaataysan baan nahay xaalad degdeg ah caafimaad darraa nahaysa abaar waxaan haysa gaajaa nahaysa ammaan darraa nahaysa xaal annaga heshiiskan dhibaataa nagama soo gaadhay heshiiskan dowladda iyo itoobiyadan iyo somalilanta xaalad serious naga soo gaadhay waay xaaladda naga soo gaadhay waxaana laleeyahay itoobiyaanku aabihin wase madankada iyodiba dadku iskuma wada raacsana waa shicibku ma raacsana waxay dowladda ay ku hadlayso waxaana leeylahay maxaad ahayda dhibaata madalkaygaad qaadanaysaxaaladdaan ku jirna madaxweyne mudana madaxweyne xaalad deg seriyasaan ku jira si deg deg ah xaalad ayadan hoos magan ilaahay baan ku nahay magan ilaahay.